waraaqyarey dhaxaad geedkan gabay ku wareeriseen maanta waxaan idin hayaa afartii sano la soo dhaafay erayadii siyaasadda Soomaaliya ugu shidnay oo kalamaan diiwaan gelisay soo dhawaada ana idin jooga anigoo og kala wareeg qaran dumis shisheeye kalkaal dhiiqa lagu geliyo haya thumma wallahi wala soo afjaray wala daba jooga wala wata wadaniyiin teendada lagu noqdo madaxweynaha ku dhacay wada ogol waa markii uu horeysay igu sawir igu dayo isxilqaan baakasi 10 Oktoobar madaxweyne albaabka naga fur kalamaan ka bax iskumaan badbaado qaran muddo kordhin geela keena qof iyo cod doorasho dadban xor iyo xalaal wareega koowaad ilma gareen ku qataar malxiis in la sameeyo ayaan ka baqnay 8 February daljirka daahsoon banaanbax nabadeed yahuud maatihiin albaabka naga fura dadkaada dhinac ka raac faataha ku bixi maayo xiriirkan u jarnay big brother ustaad farweerki ashadiid firaaq dastuuriya waana soo badmadoobeeyay dawladnimo nagama horeyn abba bashir kale wala la kacay taliya digtoonow shub ha sheegin ima qusayso ana amray dubbe iyo saqda dhexe waa lagu kala kacay waa tanaasulay waa la soo weeraray kabaha lagu duugay firinjeera la geliyay coronavirus mishiinki aaway ilmi Eritrea nangaranda unsi waran iyo gaashaan libax laba maaha hayay haramcad sagxadda iyo waliba aryaa tanoo kala arkaxay balaayo aruuriyeen ma dhamaysan la yaabkay barba haatan ku haray annaga dhageystay erayadii laga diiwaan galiyay Soomaaliland ila meerayso hay'adda intay garanayeen way dhaaftay waanu u habaynay Star War tadalaamiga ka daaya jeelkaad ku hor ciyaaraysa faakihaysi waar ka daayaanu leenahay dad intay baa codeeyay handaraab warabiyo inaadan hanoo keenin baanu leenahay waariga oo baalka meeshu waa malcaamade markii dhaweed maxaad lahayd halkaasina waa qodob wafuud heer caalami waanu diray waa isku tashannay muqdisho ka soo heesay shaah buluugu cabbay cuna qabatayn 60 milyan baa nala ka xayiray waxna looma soo marin karo DB Wall tekada berbera isbahaysi walaalaha rujaarka nahay wala cafiyay jeegan Soomaaliland la wada leeyahay doorasho isku sidkan codkii ugu badnaa barqad iyo mooge iyo waliba caasimad cagaaran urwaaq la wacdi lowdi jeelku linta ku cabay aryaadaha feelka kalamaan waana wareershay anigu waxaan dhihi lahaa hadii la faalanqeeyo